xogeyaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka uu Cabdiraxmaan Axmed Cali oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ku eedeeyay xisbiyada kulmiyay wadan iyo waqti ay abaarbaasan ka jiraan deegaanka ka tirsan Soomaaliland ee xisbiyadaasi u haqaltaagayaan sida ay doorashada madaxtooyada Soomaaliland uga dhici lahayd qayb ka tirsan deegaanada Soomaaliland ee wadan iyo kulmiyay shirarkii u dambeeyay qabsanayeen isaga dambeynaya doorashada dib u dhacmeysa aan kala saaro marka labada xisbi xisbi laba xisbi isleey kulmiye go'aankiisa rasmiga ah noognahay waxa weeye ay u leeyahay doorashada hal la qabto iyo duruufta lagu jiro waxa uu isku qanciyay xisbiga kulmiye inuu ku soo bixi doono deegaanada galbeedka iyo qowiga Hargeysa oo uu sidii kama guurin dadka abaaro ku dhaceen ee soo barkacay dadkii maaha oo ay cadahay inuu dadka gobolada bari ee birbir marka laga bilaabo halka aanu dan ka lahayn markay leeyna la yeesay inuu nahay iyo marka ay ku eeneen isaga ilmeensinayaan ba aanu ka noolmadii xaaska laakiin saacad kulmiye wuxuu soo tusay inaan u baahnaan gobolada bariga ee Hargeysa iyo galbeedkeedu qoyiga dadkiisa degan yahay halkaana waxaan leeyahay oo nu cadeynaya dadkii la beer la xawsanayay inaan dan laga helayno kulmiye ka lahayn wadan isagu jidays taaba ka duwantay wadani isagu waa loo oran karaa uu arkaya inaan dani ugu jirin maanta dadka maqan laakiin isagu waxa weeye waa ku jigsi wadani waxa inta badan miisaan ku leh ragii kulmiye ka carooday ee hadafkooda cad yahay inay Muuse iyo kulmiyo la dagaalamaan marka arintoodu iyaga waxay noqotay qoladii marka ay dadka qarxiyaan ilaa war qofka qarxinaysan la gareey dadka la dhimanaya maxaa ugu tala gasheen oran jiray amalkooda la soo saaray sidoo kale xogeyaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka UD ayaa eedeymo kala duwan u soo jeediyay Jamaal Cali Xuseen murashaci hore ee xisbigaas oo isagu dhawaan ku biiray xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye waxaan arkayna halkii baashi qabyaalada ahayd ee runtii markii hore meel gaar lagu yaqaanay miyiyada iyo dadka aan aqoonta lahayn lagu yaqaanay magaalada intay dhaaftay oo siyaasadda dhex gashay dhaaftay hoggaanadii siyaasadda maanta marayso shalay noogeyn oo aynu si cad xisbiga wadani kar hajisteen ugu ololeynay maanta inuu arkayna halka ay marayso geel ay suuq kaay jiray war dadka waxaan geel suuq kan jirin meen waxba laga doonin dadka waxaan geel suuq kan jirin meen waxba laga doonin aan inta de geel suuq kan jiray gurigiinu haddii calaamada ku daadisaan oo calaamada xisbiga lagu daadiyo de anaga waxba nileemaysi anaga intaan geel suuq kan jirin ayaa naga badan qaran baan u taaganay anuu inta geel suuq kan jirno ma jirno ee birbirada geedeen oo de Jamaal maanta wax isbuu kulmiyeeso xisbuu kulmiye ah oo calaamada cod soo qaato hadana daadiya maanta burcu ka wadaa laakiin waxa leeyahay ee intaas weyntii geel isugu jiray waa degmadii burcay dhinacayniye haddii birbiray de burca ka sameysay bal hadii aad nin saameyn ku lahaa gobolada oo dhan tahay bal hal xafiis oo labada meelood ahay bal inta raaci Cabdiraxmaan Abdullahi Fantastic Star TV Hargeysa.